كلوربينيت كيسان وكو غبتي حرونتا دحا حسبيقا تلادا سومالي لان حليقان هاي اي كلمي مقالادا رقيسا حليبان محمد مومن آدن كعب وكمي دا مدنياشا قولاها ديگان كات دقمدا بورما اهانا حوقي حسبيقا وداني قوبل كا اوضل اي وحاو شاقي ان حلكي يحبي نمادي حسبيقا سي ويسكا عسيري اسلامرحان تانا عدا وحي كدن بيا وكو بيري حسبيقا تلادا هاي كلمي وانا كان اساقو فافاينكا بحنا يصابها حليقان كانتي اسعسلات ديسا ويان محمد مومن آدن كعب وحا كاميد هاي حليبانا دا قولها ديگان كا اوتر تمايد دورشادي لابية طوانكي كونا صواب حي كانا صواب حي ديگمي دا بورما سدا صوكالي وحا كاميد هاي وكاميد ها حسبيقا وداني وان كان صواب حي مشارح نمادي هوري حليبان نمادي سدا صوكالي وحا كاميد هاي وكاميد ها een ma taqaana xogayaha ee xisbiga gobolka uu dhawaani magacaabay ee gudoomiye ciiro saas oo kale waxaan ahay xubin kamida ayaan waxaan ahaa xubin kamida ee xisbiga wadani ayaan ahaa ee saadirteed maanta waxa go'aansaday oo taariikhdu tahay 5tii bishii 4aad 2022 ina si buuxa iskaga casilo ee xubinnimadii xisbiga wadani ee saas oo kale waxaan go'aansaday inaan iska casilo xubinnimada aan ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga wadani saasoo kale waxaan go'aansaday inaan si buuxa iska casilo ee xogayihii gobolka ee xisbiga wadani ee uu magacaabay dhawaan gudoomiye ciiro intaas oo dhanba inaan baneyo ayaan maanta go'aansaday oo go'aan ku gaaray sidaasoo kale ee waxaan si rasmi ah maanta iclaaminayaa inaan ugu biiray ee xisbigii kulmiyeen aan ku biiray waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ay iclaaminayaa maanta oo si rasmi ah iclaaminayaa inaan ku biiray oo si buuxa ugu biiray xisbigii talada dalka ee kulmiye sababad awgood markaasi sababaha awgood waxaa ka mid ah macaan xisbigii wadani ay uga tageen maanta iskaga casilay markaan arkay natiijadii ka soo baxday shirweynihii golaha dhexe u dambeeyay taasoon oo arkay inuu xisbigu halkii markii hore maray uu mar labaad ku celiyo dariiq inuu qaado dhicitaankii markaan gartay in arkay ayaa ku qanci waayeen xisbiga wadani ka simid ahaado sida darteed waan ka baxay maanta si rasmi ah uga baxay iyadoo hay'ad bilaadanka marka wax la tijaabiyo ama shay la tijaabiyo in shayga la bedelo oo ama dhiseenkiisa la bedelo ama qaabkiisa la bedelo ama meelasha laga saaray laakiin shirka u dambeeyay ee ka dhacay ma taqaan xisbiga wadani ka dhacay waxa ka soo baxay dariiqii hore dariiq lamid oo ahaa guldarada macna sababta keentay hay'ad sida darteed maanta waxaan gartay inaanan xisbiga ku sii jirin aanan siina dhex joogin anigoo arkaya saansaanta ama muuqashada ka muuqata xisbigii markaa ka muuqata saa darteed waxaan jeclaaday maanta oon go'aansaday inaan si buuxda ugu biiro xisbigii kulmiyeen aan ku biiro waxaana leeyahay insha allahu shaqo wacan iyo wanaagsan ayaa insha allahu ina dhex mari doonta sidaan ugu shaqeeyo xisbiga hore si ka wanaagsan baan insha allahu inagu shaqeyn doonaa sidaasaanan insha allahu kaga mid ahay maanta wixii ka dambeeya xisbiga kulmiya ee talada haya dhankooda waxa iguna goobtaasi ka hadlay Cabdiqaadir Daahir Axmed gudoomiyaha xisbiga kulmiya gobolka Awdal Ibrahim Raabi xogeyaha guud ee xisbiga kulmiya iyo sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni afayeenka guud ee xisbiga talada haya ee kulmiya oo dhankooda xarunta xisbiga ku qaabilay xilibankan ku soo biiray xisbiga kulmiya kana soo baxay xisbiga wadani maantana uu ku soo biiray xisbiga kulmiya oo halkan ku soo dhaweeyayna sharaf weyn bay runtii tahay kaab waxa weeyaan wuxuu ahaa xubnihii runtii doorashadii 2017-kii aad ugu ololeynayay xisbiga wadani ee dagaalka xoogali wuna dhex maray maanta markaa sharaf weyn bay tahay isagoo ahaa raggii ugu firfircoonaa ee dagaalka gobolka Awdal gaar ahaan degmada Buurama kaga jiray inuu maanta uu ka baxo uu soo wareego xisbiga kulmiye sharaf weyn bay tahay waa ku soo dhaweyneynaa welcome baan ku leenahay walxamdulillaahi rabbil caalamiin inta ka badi waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa xogeyaha ninkan Mr. Kaab oo tahay tala badan ama ciwaano badan xisbiga oo tani ka hayay waan soo dhaweynaa maanta iscasilaadu iscasilay iyo ku biirida uu kusoo biiray xisbiga xaakimka aad iyo aad soo dhaweynaa dadku waxa weeye xor bay u nahay mabaadida dimuqraadiga ayay ka mid tahay qofku inuu alla meeshood xor boorto qofku yahay kolba halka uu ku biiriyay ra'yigiisa ra'yigu raacayo ku taageerayo ku
oo xisbiyada ku biiriyo xisbiyo walaalabin dadkuna waa walaalo marka qofku isagoo xora ra'yigiisa iyo taageeradiisa iyo kamid ahaanshihiisa isaga ayaa xora ninka ka caawisaga ayaa doortay inuu iska casilo xilalkii xisbiga kale ka hayay maantana uu yimaado xisbigii midnimada bulshada soomaaliland iyo horumarka ama aan idhaahdo xisbiga horumarka iyo midnimada bulshada soomaaliland ee kulmiye inuu kusoo biiro aada baan ugu faraxsannahay aad baan ilaahay subxaanahu watacaala in badan ugu mahadnaqaynaa maanta iskugu keenkeenay kulan kamida guulihii ku suntanaa xisbiga kulmiye mid kamid ah waxaan halkan runtii marka u horeysa leeyahay hambalyo xogeyihii hore gobolka awdal ee xisbiga wadani oo hadda daqaaiq ka hor halkan isku casiray xilal kala duwanna kasoo qabtay hadday tahay heer gobol iyo heer degmaba gobolka awdal kana mid ahaa mudanayaashii golayaasha deegaanka 2012 uga soo baxay xisbiga wadani aada iyo aada bay maanta sharaf weyn xisbi ahaan noogu tahay inaannu halka kan kusoo dhaweyno annagoo og guulihii uu ku suntanaa ee uu xisbigaa hore uu ka tegay usoo hooyey annagoo og firfircoonidiisii iyo shaqadii uu ka hayay gobolka guud ahaan annagoo og kartida ku jirta iyo aqoonta ku jirta iyo hufnaanta ku jirta inuu maanta intaasoo dhanba usoo wareejiyo xisbiga midnimada iyo horumarka jamhuuriyadda soomaaliland ee kulmiye aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa soo dhowow baanu leenahay walaalkayo maxamed oo ku magac dheer ama dadkuba caan ay ku yahay kacab xildhibaan kacab kusoo dhowow xisbigii kulmiye kusoo dhowow xisbigii horumarka kusoo dhowow xisbigii talada soomaaliland inta badan hantay guulihiisa dambena aada qeyb ka noqon doonta ilaahay idankii aada iyo aada baan kuusoo dhoweynaynaa farxad weyn bay noo tahay waanu gaari doonaa munaasibadda iyo gobolkii iyo lagugu qabanayo bulshadu siday kuugu heelantay aada iyo aada baan u ognahay laakiin tani waa bimunaasiba uun intii maanta xarunta odayaasha xisbiga xogeyihii guud ugu horeeyo guddoomiyihii gobolka uu ku dhinac taagan yahay gobolka awdal aada iyo aad bay sharaf weyn kuugu tahay maanta inaad xaruntii guud ee xisbiga kulmiye ee guulaha badnayd ku suntanayd inaad maanta shaaciso mowqifkaaga siyaasiga ah iyo halkaad ula guurtay himiladaadii iyo hankaagii aada iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa ilaahayna ha inagu guuleeyo doorashooyinkaa isku sidkan inuu xisbigu kaalmo hore ka galo ayaanu rajaynaynaa siduu awalba nambarka uga geli jiray doorashooyinka madaxtooyada uu noqdo xisbi muddooyin badan hanta siduu horeyna u hantay doorashada jamhuuriyadda soomaaliland aada iyo aad baan ilaahay subxaanahu watacaala mahad u dhanna ilaahay baan in badan ugu mahadnaqaynaa caafimaad baan kuu rajaynaynaa cimri dherer baan kuu rajaynaynaa khayr badan baan kuu rajaynaynaa aada iyo aad baad u mahadsan tahay faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali cable ergeysa